السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مرت شرف تهلكم فريدة. يين تيجي يصير إيسا. الشعب الصومالي الذي دبلي جدوى شوكته. يين تكلا أفسواني كتقانة أتكي يوم ما قال إسلام ما قال دونته. دمان تي بوا حد كتب وقادين يا رد كوه بليين يا. سيدي يتو كمي وأمارين تي بسون قشرة. حرنوا هذا سوماري الآن مرة بعض واحد سوده وين يا وفودين وكرت تبى دار كهرو شارك النهاية ولا لها النهاية أو موتين يا درس وراجع نبضة ولا التين ماذا وحوض قبس كم بضة دار كشارك عين ولا نقول هيك يسكت أفريقيا دمانته وحدي ما أنت قبس لا مقتشم ويانا ويرن يدو عينه أنا ما توانى جه هذاي أو هذا اللي رجلي مايو ودليله همبليو وحندور يعينه آل همبليينه أو أي مكاشي الله بصعب يموزي بوطنه ترياش إذا ما ذكرن كا ما تصور من جاي ما تصور من جاي بدون هذا هو سوما لنا كنا حي intee Soomaaliland jacaylina ay ku faraxday ummadu waa idin mahadqaysa dhamaan ciidamada naga gaarsiya idinkoo odayaashoodiya idinkana dadaalka iyo nafurida iyo maanta saa ummadiina u tusteen hawsha haysa waa dib u hadlayna aad iyo aad baan mahadsantii waa idin ducaynayna aad baan mahadsantii inta la kaddib hadalkii maanta ayaynu iyo intaanu lahayn gudaha weyn uga hadalnay 18kii meel qiimaha ay nooleedahay wax yar ka taabanno oo ah xagga bulshada aan ahayn xagga siyaasadda 18kii meel waxyaalaha ayaa ku tahay waxa weyn xafladii tan ka horreysay waxa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka dalka ugu bariyeeya adduunka ceed ugu soo baxay New Zealand iyo ka ugu galbeedaysay ee Canada waa laga xusay waxaa laga xusay 3 iyo 4 tan dal ayaa looga dabaalay 4 iyo 10 afrika ahay 3 iyo 10 eeshay ahay iyo north america laba iyo new zealand iyo australia waxaan ahay kugu ay muujinaysa kartida iyo adkaysiga dadka somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qaranimada dal jacaylkooda ayay dal walba iyada oo aan la ixtiraafsanayn iyagoo oo jaariyada oo laga yaabo inay badankoodu qaxooti yihiin iyagoo laga yaabo inay dhaqaalaha badan hurin ayay waqtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hurin meel walba adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qaranimada Soomaaliya Soomaaliland taasina waxayna tusaysaa dal jacaylkii iyo dhafuridii aabayaashood iyo awooyashood u soo furiyeen si qaranka loo dhiso oo noqdo mid xoro oo madax bannaan oo taladiisa leh waxaan rajaynayaa maantana intii ka badan in loola dabaaldegi doono waxa taa ka sii dheer maalinta ay soo dhowdahay 18 May bisha lacagta ku baxdaa waxaan isleeyahay malaayiin lacagta Mareykanka gaaraysa bal waxaad eegtaa qof walow Soomaaliland meel uu joogaba oo ka gaari karaayo inuu waayo mooyaane wuxuu ku dadaalayaa inuu iibsado calanka Soomaaliland oo gacantiisa ku qaado wuxuu ku dadaalayaa gurigiisa gaarigiisa iyo baacimsharkiisa inuu calanka Soomaaliland soo isagaana iibsanaaya isagaana dooranaya halka waxa ka furma dhaqdhaqaaq suuq oo xoolo badan dalka dhexdiisa ay lacagtaas ku wareegto waxa intaa dheer oo aad iyo aad suuq xami uga hela shirkadaha wax daabaca oo boorarka iyo stickerska iyo calaamadaha aad iyo aad u iibsada waxaad ku dartaa hudheelada inta laga kareysanayo iyo inta la isku casuubayo magaca qaranimada maalinta Soomaaliland waxaad ku dartaa gaadiidka la kareysanayo waxaad naftooda u hura oo aan bishaas xariirta ka horeysa kooxaha fanaaniinta iyo abwaanada abwaankii oo hambaalo walba hees cusub oo qiiran leh oo taariikh ah oo dayabta soo samaynaya
سوف نتحدث عن هذا الموضوع